والسلام على رسول الله. أولا إلهي بأنه مهدنقنا مهد ما أنت سقناتي ما أنت مالين جمعة كودي بشي سنتيمبر لبكون يصدح لباتن waxaan halka ku qabanaynaa xarunta dawladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id anigoo ah gudoomiyaha degmada Laascaanood iyo taliye qaybta booliiska shirka jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip la wareejinayo ilaa maanta baraha bulshada oo hadal hayn badan iyo dareen badan na keenay videogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taaganahay isagoo labisan si qurux badan u labisan sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka aniga ka marxaatay inuu si qurux badan u labisnaa oo aanu ag taaganahay aniga iyo taliye qaybta booliiska haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geed galna gartiisa waa yaqaanaa laga dhimayna dhaxalkiisa waa yaqaanaa waligeyba anigu eedaan lahayn ma qaadan waxaan halkan shirka jaraa'id galabta ku cadeynayaa clipkaas iyo madasha aanu taaganahay iyo xaqiiqadu sida ay tahay waxaad ka warhayseen jimcahan maanta jimcihiisii barakaysnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladii anigu aan mas'uulka ka ahaa aan odayga u ahaa cidda kaliya u dhibanahaydna aan anigu ahaa in lagu soo qabtay maxaabiis tiro badan oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo anagu aanu aqoonsanahay inuu yahay dambiile dadkan dambi ka galay maantana ah maxbuus haddaba maxaa dhacay Faysal waxa soo qabtay ciidamo kamid ah ciidamadii dagaalamayay sida maxaabiista kale ay u badnayd Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinay lama keenin waxaa la geeyay guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Shiine gurigaasuu joogay jimcihii iyo sabtidiiba maalintii axadii waa maamulka SSC sida sharcigu qabo oo isagu ka mid yahay hogaamiyuhu la go'aamiyay in ninka xabsiga la geeyo waxaa tegay annagoo ku soconayna amarkii hogaamiyaha Abdulqaadir Firdhiye iyo amarkii hogaamiye ku-xigeenka Dr. Maxamed Shiine oo aniga personally ila soo hadlay Maxamed Shiine warkaale ninkii waa ku diyaariyay gala wareeg aanu tagnay aniga taliye qaybta booliisku iyo askar bilaysa iyo ilaaladaydii iyo dad badan oo kale oo aan marka meesha ugu tagno shacaba waxaanu tagnay guriga hogaamiye ku-xigeenka waxay saacadu markaan guriga tagay 12 iyo 20 daqiiqo aanu tagnay hadal badan iyo ba arintaas ka yimi in ninkan lagu soo wareejiyo على كل حال taa waxba hadeerto hadalka iyo marxaladu soo maray dib ugu noqon maayo waxa goobta joogay xildhibaan maamulka Khaatumo guuleedsan weyn waxa joogay nin la yiri waa wasiir ku xigeen wuxuu ka maamulka Puntland oo aan markaa isbaranay
oo la yiraahdo Mustafa oo nin dhalinyaro ah waxa joogay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ninka nagu wareejinaya hogaamiyuhu wuxuu yiri waxaanu ka duubaynaa kilib oo waxa codsaday dhalinyaradii soo qabatay oo waa inaanu muuqano inaanu ninkaas soo qabanay dood dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo guuleed Sanweyne iyo tiimkan meesha ugu tagnay inuu kilibkaas khalad yahay waanu isku qancin weynay waxaynu ku adkaysteen kilibka la duubo waxay noqotay inaan maxbuuski meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuski soo wareejiyo anigoo mas'uul ah anigoo in badan system ku soo dhex jiray anigoo wax kasto khilaaf keenaya ka dheeraanayay waxaan diiday inaan ninka meeshii kaga tago waxaan door biday inaan ninkaana soo wareejiyo maxbuuska kilibkaana aan duubo haddaba annagu ma kuwa wax wareejinaya baanu ahayn aniga gowrac waxa aad loo hadal hayaa ninkan maxaa loogu labis muxuu u labisan yahay waa shacabku aad u hadal hayaan xaq bay u leeyihiin shacabku waayo waa shacabkii dhintay waa shacabkii dhig baxay waa shacabkii dhibaatada ku dhacday anigu laascaanood meel aan ka fadhiistay meel aan ka istaagan waay markii meeshii aan istaagan leeyahay hoomiya ku soo dhacay ka dhaqaaq baan maalintii ugu dambeysay bal idinku ii sheegay meel aan istaagan hoomiya ku soo dhacay anigoo duruufta soo maray in maanta kii duruufta imakansiiyey ee duruufta igu sameeyey aan maamuuso oo maqaam aan lahayn aan ku maamuuso waxaan u malaynayaa inaysan aniga ii fiicnayn iyo qof kastoo dambiirle hadda waxa meesha taala haddii aniga gowrac ninka aan wareejinaynayna annaga u labisnay haddii lagu wareejinayayna dee hala weydiiyey ciddii nagu wareejisay hadalka meesha yaallaa waa intaa annagu isagoo labisan oo sidaa u jookan baanu u tagna maanaan qaawin kalayno damriyaha kamaanaan dhigi karayn waana lagu soo wareejiyey hadalkaygana anuu janana ma odhan taliyana ma odhane wuxuu ahaabaan markaa sheegay oo ah inuu maxbuus dagaal yahay sidii baanu xabsiga ku keenay haddeerna waa maxbuus waxa kaliyu helaan waa xuquuqda maxbuusnimo waxaa daba la yaab leh oo anigu weligayba maan jeclayn eedda shacabka iyo dhalin shacabka lagama dhammaado inaan kilibka ka jawaabo maan jeclayn waxaanse uga jawaabaya waxaa ka hadlay madasha hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Shiine hadalkiisii waa laga jara sawirkiisina waa laga saar waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka hadalkiisii waa laga jaray sawirkiisina waa laga saar ka hadlay xildhibaanka Maxamed Sanweyne hadalkiisii waa laga jaray sawirkiisina waa laga saar waxaa la taargad gareeyay oo bulshadii laga hor keenay aniga gowrac annaga haddii aanu bulshadan aanu qiimo ugu fadhinana waxaan u malay bulshada ka markhaatiya haddii aanu dhib ugu fadhinana waxay la tahay bulshada ka markhaatiya hadalka anugu intaa cidna eedeyn maayo cidna u dhaafi maayo waxaan ku soo gabagabaynayaa annaga markaa wixii ka dambeeya guriga aanu dhex taaganay waa gurigii hogaamiye ku-xigeenka waa gurigii Dr. Maxamed Shiine ciidanku waa ciidankiisii saraakiisha ka hadlaysa waad arkaysaan inay nagu wareejinayaan waad arkaysaan saacaddaa wixii ka dambeeya xabsiga galay mas'uuliyadiisa baa anagii gowracna la weydiinaya wixii ka horreeyay iyo haddii loo labisay iyo haddii cadar loo mariyey annaga hawl loo taalla maaha waxaan bulshada SCC shacabka tacabkoodii la doonayo inay maanta maalaan
أنا ugu baaqaya كل أنا شخصي بأنا هايو واد ما حسنت هنينا كمر هبو وأنا واجب على الشكر واجب علينا يهبان قبصل وحان سيد الله يا أنا نين عيد أنا الحين كما قعدته نين وحان حقي يقول الحين كما مرضو وحاضر صعوتان wax kasto oo dhaca si maskax leh oo qiyam leh oo mas'uuliyad leh maanta waa maalintii tacabkiina aad maali lahaydeen waa maalintaad wax idin dhiba aydin aragteen idinkuna dhaqan toosan aad la iman lahaydeen intaasaan ku soo ururinayaa wax kale uma qaban mas'uulku inuu jawaabo waa ceeb laakiinse waxaan leeyahay eedaysanaan ahay bal inaan sida wax u jiraan aan bulshadeeda u sheegay kaliyaan u qabtay wassalaamu calaykum bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkaan degmada aniga maayarka degmada isugu nimid kiliib saxaafadeedkeenu daarnaa kiliib la wareejinaya baraha bulshada oo dadka shacabka maanta lagu gadeeyay inuu kiliibka maanta ahaa maxbuus Faysal Cabdi Bootaan ninkii janaka ciidanka naga soo horjeeday hogaaminayay madaafiicda ummadeena la dhacayay ummadda reer SSC way og yihiin loona sheegi mayo inta wax ma garatada ku dari mayo anaga iyo maayarka degmada Laascaanood wixii aan ka soo marnay iyo la dagaalanka nimankan argagixisada ay noor fadhiyay wixii aan ka soo marnay Faysal Cabdi Bootaan maanta ma joogto xilli aniga iyo maayarka degmada aan u libisno waan cadar u marino meel soo istaajino Faysal maanta waa maxbuus wuxuu ku jiraa gacanta reer SSC wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe Laascaanood kiliibka hadaba ummadda baraha bulshada la wareegayaan kiliibka waa maalintii aan la wareegaynay waa 5 casho ka hor waan maalintan kala wareegaynay hogaamiyaha gurigiisa maamulka SSC Qaatumo waan kala wareegaynay iyo rag soo qabtay ciidanka ahaa isugu jiray dhalinyaro iyo ciidan Israa'iil kiliibka runaantii maxaabiis badan baa la soo qabanayay anigu xagga media aan isku fiicnido ma jecli cabasho badan ka badan aan bixinay waxa kiliibkan lagu cadeeyay kiliibka in uu hogaamiyuhu u haysanayo kiliib cadeen inaad igala wareegtay maadaama adoo taliye qaybtii booliiska amniga gobolkana mas'uulka adiga maayirka degmadaba in kiliibka waan u haysanayna cadeen maxbuuskana laga wareejiyo guriga maadaama lagu ogaa gurigayga adigala wareegaysaan kuna qancinaya dhalinyaradii ii keentay si aan buuq kale u dhicin maxbuuska waxaan la soo wareegnay 5 casho ka hor wuxuu ku jiraa xabsiga Laascaanood way ogyiin reer Laascaanood iyo inta joogta wararku waa iska badan yihiin bulshadana waxa la doonayaa in waxaan bisiid ahayn wax lagu kiciyo waxaan leeyahay reer Laascaanood maanta waxa weeye guri aan lagu arag ku yaal ex control ma jiro annagoo raadinayna raadigiina marka aad madaafiicda ay la soo dhacayeen dadka deegaankeena guriyeena ninkii shalay hooyaday iyo walaashay la dhacay madfaca maanta wajhi aan ugu labisnaan u qurxino ma joogo waa maxbuus asaga inta la socotayba waxayna mari doonaan xuquuqda ay leeyihiin maxaabiistaga lagu qabtay inta uu dhaaf ma hadalka badan mayo waad maasantihiin aad baad u maasantihiin waxaan anagu wax ku nahay oo degmadu wax ku tahay waa shacabka reer SSC inaad mar walba garab istaagnataan sidaad hore ugu garab taagneedeen oo aad mar walba isku garab taagi jirteen insha Allah taala